السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تمام وعليكم السلام. وأنا بطيح تل الشعب وحاربا إن كان الله أرنتا هبين هور شري ما أنت إلا عاوة سوشيال ميديا سلا دحر على يس يعني سابسن يشو بيجا أنكو دجلها سوماليلان وحاربا إن أنا هرتا صدح قضب دجا هذا الكيجا صدح قضب مد وحن كده دونا إن أنا مرنا عين دورين وأنا هذا بدون سوماليلان مد وحن كده دونا إن أنا وحرا لجلين أنا بحين دورين أو حبلا شعس عسين دورين mid saddexaad waxa ka dhigi doonaa hal waa hal qodob oo siyaasi ah mid aanan ay doonin oo cadaab doonin aan idin karo macnaheedu waxa waaye ko horto Soomaaliland inay tahay meel aan jeclahay oo mid qana ixtiraam weyn u hayo meel inay tahay maaragta saaxiib badan aan ku leeyahay haday saaxiib faneed tahay fanaaniin abwaaniin musishano dad aan jeclahay siyaasiin qaar kood ku jiraan shacab aan taageero ay joogan marna aysan macquul ahayn inaan qalbigooda ku dilo inaan ma aragta meesha ka soo jeedana wax ka sheego aanay mudnaynta inaan wax laga sheego mid waa taas halkaas aan ugu gudbi doonaa hadalkayga soo gaagaabin doonaa mid labaad ee ah inaan marna raali gelin doonin macnaheedu waxa waaye waxa marka qalad qofka marka ka gasho ama wadanka marka qalad ka gasho ama magaalada marka qalad ka gasho umba raali gelin u bixiya macnaheedu waxa waaye haddii tan aan raali gelin ka bixiyo Soomaali dad ma bihiyo Soomaali dalad ah oo diigiisa Soomaali u yahay mihi ma fahanta sawtaan saa u lahayn waxay tahay waxaan ka hadlay waxay ahayd qadiyad Soomaaliyeed waxay ahayd masiir Soomaaliyeed waxay ahayd dhul Soomaaliyeed oo ma aragta la qabsaday oo yiri waa la qabsanaaya ama waa la saxay yiri macnaha u dhahay badan iib ma ahna macnaheedu waxa waayay inaan Soomaali ah in awoowahay iyo awoowayaasheenta ay u soo dagaalameen dhulkan iyo badan iyo bariigan anagana ma taqaanaa rabnaa inaan ku naaloono arunta awoowayaashu noqon doono anaga marka weynaan ahna ma aragtaa inay iyaguna aan doonin in ma aragtaa marka arunteenu ma aragtaa awoowayaasha aan nahay hadii Ilaahay yaani nasiyana gaarsiyo inay ku naaloodaan ama ku noolaadaan sideeda banaanka ma taqaana markii masiir wadan marka uu yimaado wadaninimo taasoo markay timaado ma ahdee wax laga kaftamo wax laga kaftamo iyo wax laga hadlo maba taalo meesha sababtoo ah Soomaaliland laftirkeeda Hargeysa baa laga mudaharaadayay dhalinyaro shacab duqow waayelo baa ka banaanbaxayeen waxay leedahay badan iib ma ah dee mana ahan badan iib aanay hadda ilaa maanta fakarkayga ah fakarka ah yacni badan iib ma ahan taas iskuma bedelay shuule iga baajiyo macnihiisu ma ahan inaan fakarkaas ku bedelay maxaa ku soo haray ama lugxayaha ku taalo ama berberaha joogto ama kismaayaha timaado ama boosaasaha ku taalo ama xamaraha timaado bad Soomaaliyeed oo magac Soomaali ah wadato aniga waa iimid waa maqasho umaleyna aniga waa yimid qofkayguna ilaahay qofkaygu jeclaa daan fanaan Soomaaliyeed oo nadiif ah buu ilaahay ka dhigay macnaha aan bad Soomaaliyeed u difaacayna macnaheedu waxa tahay waxaan aaminsanahay Soomaali inay ma aragta yaani meeshii Soomaali shisheeye ka soo garaayo in la iska difaaco liyaado badeedu iima marka ma ahan wax ma aragta maanta yaani la isku xumeeyo ama la isku noqo ama la isku la dagaalo ama la yiraahdo wadan oo dhan ha looga rokeeyo qofka inuu isu soo galo harba marka tan siyaasiga ah inaan galo qodobka siyaasadda markaan ka hadlo markaanta horto siyaasadda qalada u faanteen shacabkan waa la marin habaabiye been baan la washay anu siyaasad kama hadlo kaliya waxaan dhahay badeen iima markaan dhahay inaan Soomaaliland inaan haysto macnaheedu ma ahan waa inaan shisheeyo wadankii ma aragtaa aan ka difaacay oo aan badi ka difaacay hadii for example haddaan rool ala siyaasadda ka hadlo moqta macnaha siyaasadda in la fahmo aad fiican ana siyaasadda ka hadlo for example xisbiga hadda talada ka ah Soomaaliland waxaan maleynaa inay maaday farmaajo koor 2015 inay tahay maleynaa hadaan qaldan 2016 ama farmaajo koor ba madaxweyne ma yahay kadib farmaajo ay maaday afar sano joog sanad ku darsaday waa la bedelay xasan sheekh ay maaday laba sano hadda sii maraya xis waa gabaabsi already waa in doorashada la galaa sanad kadib waa in doorashada at least la abaabulo anigu waxaan ahay xisbiyada mucaaradka may kacaan ma aaway u cid aaway wadani ma kacdaan ma xukunka intaasoo sano la haysta maxaa la ii sheeg ma ka dejisaan ma xaa dhacay maxay hal xisbi wadanka wax ma ka hadlo siyaasadeena ka hadlo macnaheedu waxa saado dhaha dhalinyarada baan rabaa in la marin habaabiyo wixii ma taqaanaa saxda ahaa ee la rabay in laga hadlo oy Soomaaliland inay ku dagaalanto dhexdeeda iyo siyaasadeeda iyo wixii inay ku xalisato la rabay baa waxaa lagu mashquuliyey yaa soo degay yaa baxay yaa comment bixiyey yaa facebook wax ku soo qoray معلش بحس وح في عما وحس وح في عما سياسة ده أنا كمال يعني حدي حيل جاز وحس وكلا ده أنا كهذا حدي لعل وحس وكلا أنا كهذا لا تيقة تمو يجود حيس وكلا كمان أنا هذا
sababtoo ah taasoo kale arrin siyaasiyan qabay yani arrin waxa noqon lahayd la igula dagaalami karo laakiin kuma hadlin wax siyaasada badan iyo macneedu ma aha de inaan siyaasad ka hadlo maanta dhalinyaro dan idin ma aha idinku inaad TikTok ka qaylisaan dan idin ma aha inaad deeqdan shabakad soo caysaan dan idin ma aha inaad Facebook ka qaylisaan danta waxa idinku jirtaa waxa danki wadankiina waxa danta way hadii maadaama aad dhahdeen wadan baanahay waxa wadankiina danta ku jirtiina fiirsataan waxa hadda qaylinaya oo dan waa muhaafid waxa maanta oo dan aniga i heystahay waa muhaafidka amin waa qof kasto oo raali ka ah in badaasi ma aragtaa la saxiixo ama qof kasto oo dawladdaasi taageersan waa riisinka marka ma taqaanaan dadkaani u kala reebay oo aan dadkooda isugu diri macnaheedu waxa aan taqaana because of waxa i heysto oo dan aniga waxa aaminsanahay inay yihiin wax raali ka ah ma aragtaa bixinta wadankaas bixinta badaas ama dawladdaasi taageersan ama xisbigaas taageersan marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu ma ahan in bad laga hadlo ma fahantay marka waxaan idhi lahaa dantina aqoonsada maanta dan idinkugu jirta dhalinyaro maanta oo dhan inaad u soo joogtaan yacni idinkoo leh dowlad baan nahay fiiri dowladdu waxa lagu yaqaanaa democracy yacni dimuqraadi inaad noqoto in qofku xorriyad u hadli karo ka waran dowladda alladin dowlad dhan baa sheeganay waxaa misana inaad soomaaliland dhan aanay ixfaaltanto yacni dowladda soomaaliland dhan aan inay ixfaaltanto aya misana ama madaxweyne ahaado ama taliyaha ahaado ama gudoomiyaha ahaado ama nafsugada hayso ama yacni sirdoonka ahaado everything ama immigration ha ahaado sababtoo ah yacni ani maanta anoo intaa soo qora haddaa maanta imaan lahaa oo isoo dhawin lahaydeen oo wax walba samaysan lahaa waxaa aaminsanahay in dimuqraadi aan noqon lahaydeen yacni dadkuna ay aamin lahaayeen waayo waxa meesha aniga ku xiran waxa ummadda saas oo dhan idiin soo waalay macnaha aniga aan leeyahay waa ma fahanta marka dimuqraadi aa laydin aamin lahaa laakiin maanta aniga waxa aaminsanahay deeqdan usha laakiin somalilandna waa la ixfaaltanta of course waa la ixfaaltanta sababtoo hal eray oo facebookgayga kusoo qoray baa waddankii oo dhan aan igula ixfaaltamay bay igu yireen show ma qabsan kartid waxaasina wax wanaagsan ma ahan ma fahanta ani wareer ma bihaystaa ma fahanta waxaan tegi karaa puntland waxaan tegi karaa galmudug waxaan tegi karaa jubbaland waxaan tegi karaa hirshabeelle waxaan tegi karaa koonfur galmudug waxaan tegi karaa khatuma all of them aniga iskale aniga marka iyo intii dheeraad xamar meeshan oo aan boqorka ahay mataqaanaa waddan dhan oo ma aragta anigu nin waddan leh oo baasaboor loo wax walba alxamdulilah I'm the king of this beautiful city I'm the king of this beautiful city marka siyaasadda in laga hadlo macnaheedu waa sidaas oo kale ma aha siyaasadda in laga hadlo in bad laga hadlo ma fahanta baddu waa wax anaga dhan oo dhexi waa wax hargeysa loogu dabaaldegaa waa wax hargeysa loogu mudaharaada waa maa burca loogu mudaharaa waa meel kasta oo Soomaaliland ka mid ah aniga aamin salaam fahanta intiiba wanaagsan marka haddii even ma aragtaa yacni siyaasad laga hadlayo macnaheedu waxaa waaye in mucaaradka la keeyo waana inay ka caantay sida caadiga haddaba sababtoo ah sidaan kuma jirto wanaag sidaan wadanimo laguma sheegan karo aniga waxaan qabo dhib malahan waddankayga iska joogaya kana ay anfacayo kan maaragtaa yacni marka horeba aniga moogta dad jecel oo taageeray ah oo i codsadeen marka horeba imaashahaas mataqaanaaba codsiga ku yimid baan u socday baan rabay inaan xaflad u dhigo baan rabay inaan waqti kala qaado anina maskaxdeeda dee ku jirtay in mataqaana saan ay dhacayso maaragtaa maba soo dejisan lahayn laakiin sababtaa soo dejisa macnaheedu waxaa waaye waxaasayta waa qori kartaa waxaa soo iska caday laakiin meeshu dee waa meel dimuqraadi oo mataqaanaa qofka xorriyadiisu u hadli karo waxaa qof dembi kale may wax laakiin ma aaminsanayn waxaasoo kale dala ma aaminsanayn in intala soo calay dhahay commenti baa boqortay reply baa gashay iyo posti baa soo qortay by the way dadka aanan ma aragta dadka mucaaradka ah iyo dadka aanan waxaas jeclayn maanta somaliland ceeb bay ku socdaan fahanta ka gaara waddankiina difaacda qeyr baa idiri jiraya farxad baan kuugahay waa idin jeclahay insha allahu tacaala markii waxaasoo dhan isbedelaan dan waay baan doonaa duulayla sharaf ikraam.